مدح دقاميت كبيرها حبر شعلوه قوان كاكو غاري مغالاد عيرف وين اياد بالدقي يضو عن لقود واقين نتيتا دي دور شوي كسومالي لان يقول استه رسمي هادبا محاي تاهي سبب تاهي اود بالدقين مدح دقاميت كاني صح سمكو تاهي دور شوي كسومالي لان إن لدى بالدقو يضو عن نتيتا دا لقود واقين مغالاد عيرف وين اقل بيت كقبل كسناك ayaa noqonaysatay ugu hadalhaynta badnayd labadii bilood ee ugu dambeysay iyadoo uu go'aaminayay guuleystaha rasmiga ah ma waxay ka dhigan tahay dabaaldega madax dhaqameedkan inuu guuleystay murashaxa madaxweynaha ee ay dhisayeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro iyadoo si weyn loo saadaalinayay beelaha habar jecelo inay kala jabaan oo aanay go'aankaasi qaadan oo ay u qaybsamaan saddexda urur siyaasadeed ee deegaankaasi ku hirdamayay هذا ما حاس كيف بديري ساداشي يودرس كي لقبي يديك عنكن. بقول بول بدو. أي هراء وش هاي إن أي ميل وضع مران أو أنا يقو أنا كوك خلا حرين. وحنا أي كوب بلان قادين إن أي كرسي جاي تلدا دافين أيان. مدحوينها تلدا سو هي تطبدي سنادو دي وجودن بيسي يم مسبيح عبدي. هذا بديك عنكن تبال دجودة. يقو أمدي أي قاتين أي كل سيين مرشح مدحوين عبد الرحمن عرو. أي سو الله هذا الحياة. iyadoo aan ilaa iyo haatan si rasmi ah loo ogeyn sababta ay madax dhaqameedkan u dabaaldegeen hadaba maxay ka dhigan tahay hadii uu guuleysto Cabdiraxmaan Ciirro ma waxa ay noqon doonaan beelaha habar jeelo guamiyeyaasha guusha ee Soomaaliland oo dhinaca ay raacaan ayaa guuleysan doona ballantii ay qaadeen madax dhaqameedka beeshani hadii ay ka dhabeeyaan oo madaxtinimada u imaamadaan murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro maxaa laga filayaa xukuumadda uu soo dhisi doono beesha tan see ma ku abaal marin doona warbixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi dabaaldegga go'aamiyeyaasha guusha doorashooyinka Soomaaliland ayaa si weyn loo hadalhayaa iyadoo tani daaha ka rogeysay inuu guuleystay murashixii ay dhisayeen madax dhaqameedkii go'aanka ku gaaray magaalada Ciilif weyn ee galbeedka gobolka Sanaag oo uu horkacayo boqor buur madow ayaa waxa ay sameeyeen munaasabad ay isugu yimaadeen goobti ay ku go'aamiyeen muddo bil iyo dheeraad laga joogo guusha doorashooyinka Soomaaliland tamaashaad iyo ay yihiin dad mid go'aankooduna uu yahay mid hana qaada oo aanay ciidina waxba ka bedeli karin halka ay kirkirtaan ayaa ay madax dhaqameedkani ka mara kacayeen iyaga oo halkaasii ka hadlay sheegayna inay hambalyeynayaan murashixii ay doorteen kii ay ka codayeen ay nabadgelyeynayaan madax dhaqameedkan beelaha habar jeclo ayaa si weyn loo hadalhayay saacadihii ugu dambeysay iyadoo ay guddida doorashooyinka Soomaaliland sheegtay in Najiito ka soo baxda doorashada oo aanay iyagu sheegin aanay ahayn mid rasmi ah sidoo kale madax dhaqameedkan ayaa ay noqonaysaa dabaaldegood mid xadgudub ku ah doorashooyinka Soomaaliland marka loo eego guuleystaha rasmiga ah oo aan ilaa iyo haatan la ogeyn dhinaca kalena waxa ay ka noqonaysaa ismuujiyeyaal awood badan murashaxa ay calmadaan uu yahay mid dooran oo dhaartu uu u dhiman tahay Soomaaliland beelaha habar jeclo oo ahaa go'aamiyeyaasha guusha iyo difaaca qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland dhexdhexaadiyeyaasha mucaaradka iyo muxaafidka oo marar badan oo ay Soomaaliland meel xun ka sii lulatay lagu kala badbaaday taladoodii ayaa maantana waxa ay ku dabaaldegayaan go'aankii ay Ciilif weyn ka soo saareen madax dhaqameedku inuu yahay kan guuleystaha rasmiga ah taageeray fariintii ugu dambeysay ay madax dhaqameedkani direen ayaa madaxweyne Biixi ay ku sagootiyeen iyagoo oo sheegay shacabkoodu inuu codka siin doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro oo ah murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani iyadoo loo badinayo inuu yahay guuleystaha rasmiga ah ee shanta sannadood ee fooda inagu soo haysa majaraha uu qaban doono Soomaaliland lama oga inuu gudi doono abaalkooda oo noqon doono garwadeen cadaalad ku hogaamiya dadka reer Soomaaliland iyo inuu qaadi doono wadadii madaxweyne Biixi ay beeshani ku saluugtay ee markii dambe kaga go'aansatay magaalada Ciilif weyn ee galbeedka gobolka Sanaag.